السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بك السلام يا داود عيال ومصطفى حامد عثمان. وحاين كوكو تشرنا عشر هذين عادي قها في سيسكا. وحاين هالكن كسو قادنا عشر كيني الحاد وكسو سنة فول ويف ريكتيفيكيشن إن شاء الله. عشر كان وحاون غندونا كي تضبعات إلكترونيكسكا شابتر كا إلكترونيكسكا وحاين المقنع يهدي له يقدروه. وحن كو قادرنا سام بيسيك إلكترونيك كومبوننت سيدا هالكا تايتر كيني نوغا موضا قار كميدا أغاب يدا إلكترونيكا أساسيكا. وحيا بها إنو عشر كن قديس كو قادرنا دونا وحا كميدا وحا الله يقانو ريليغا إيو إلكترونيك كومبوننتس كاريير إنو مقاعيه دو دا شاقنو سيدا لايت ميتين دايود لايت ديبن LDR أما LED تيرمستريسكا إنه مقاعد هذا function code simple code وحاي روضت المعنو أنا بلعبنا. وحنقول إن relay ومح relay is electromagnetically and electronically operated switch. relay جهرت هو switch وأنا switch كشقينا يا لبقاب قاب كوباد و electromagnetically قاب electromagnet يو قاب إلكترونيا لبضع قاب switch u shaqeynaya ayaa la yiraahdaa relay that opens and closes circuit kaaso fura ama xira mareeg buu ama fura ama xira circuit buu xira ama fura marka saaynu aragno laba waa switch laba qaab u shaqeynaya marka waa laba nooc uu ka kooban yahay noqonaysa labada nooc ee uu ka kooban yahay ka hore waxa la yiraahdaa electromagnetic relay ka kalena waa electronico ka electronica waxa la yiraahdaa read relay ba laada wada kaashkeen ku saabsan insha Allah aanu qaadan doono. Waxaan ku horeynayaa marka nooca hore leeda electromagnetic relay calaamad buu leeyahay horta u gaaraysaga oo mid muhiim waxa symbolka ama inaanu calaamada gaar u asteeyno aad bay muhiim noogu tahay waa boxka yar ee fargeeska oo cidifkana kaga yaalo switch marka waa la soo xiraa inta badan boqos baa la soo dhex galiya marka ay calaamadiisa waxa uu ka sameysan yahay wuxuu ka sameysan yahay electromagnet san garna electromagnet ku waxa uu ka koobnaa de coil duuban oo ku jira core iron core ama steel core oo battery-gina ku xiray switch wuxuu leeyahay switch oo bixiya switch as per de waxa halka ku yaala bir la yiraahdo armature birtaas waxa laba circuit ba u dhaxeysa oo marka mareeg kale ama circuit kale ayaa ka sareeya oo isaguna wata lamp ama lambadiisi iyo battery-giisiiba laakiin circuit-kaas halka ayuu ka go'ay halka uu ka go'ayno waxa la yiraahdo inta badan barta circuit-kaas ka go'ay contact ba la yiraahdo marka waxa la yiraahdaa circuit ka sare inuu shaqeeyo wuxuu ku xidhayay circuit kan hoose ee electromagnet ka labada circuitna waxay isku xiraa birta yar oo la yiraahdo armature circuit ka sare waxa la yiraahdaa secondary circuit circuit kan hoosena waxa la yiraahdaa primary circuit marka primary circuit ka ayaa maamula secondary circuit ka oo tusaale ahaan marka switch ka la xiro hadii switch kan uu furnaa switch S marka la xiro current ka battery-ga ka yimaada ayaa soconaya dibeedna intan duubigan iyo birtan isku jirta waa electromagnet marka electromagnet kaasi baa wuxuu noqonayaa magnetized mid bir la boobay ama dana boobay buu noqonayaa kadib intaas markay electromagnet ku magnetized noqoto birtan aan mid waxa la yiraahdaa armature xageeda dambe ayuu soo jiidanaya xagga dambe marka la soo jiito armature-kii xaggeedii dambe marka saa loo soo jiito xaggii sara kor u kacaya marka markuu madaxaasi kor u kaco wuxuu gujinayaa contact-ka xaggiisa hoose waa labadan xarig aan istaabaneyn halka ay ka kala go'een waa contact binary marka contact-ka xaggiisa hoose ayuu taa ayuu gujinayaa kadib wuxuu suuragelinayaa inuu contact-ka yar ay kala go'ra istaabto dibeedna mareegta sare ama circuit-ka sare ayaa ku dhameystirmaya primary ee secondary circuit-ka kadib markuu dhameystirmo circuit-ka sare ayuu group-kaasina ku shidmaya marka circuit-ka sare secondary circuit-ka
inuu shaqeeyo wax xukumaya circuitka hoose ee la yiraahdo primary circuitka systemka wada shaqeynaya gabi ahaana waxa la isku yiraahdaa electromagnetic relay guud ahaan systemka la isku wada daray baa la isku oranaya electromagnetic relay marka kaas waa nooc ka mid ah relayska oo magnetismka ayaa lagu dhigtaa ka aynu hadda ina khuseeyay ama aynu sida gaarka uga hadlaynay ma aha laakiin ka aynu ka hadlaynay waa nooc labaad wanaagsan idi relaygu wuxuu ku shaqeeyaa electromagnet buu mid ku shaqeeyaa waa qalab ama waa switch ku shaqeynaya electromagnet in switch ya waxad ku garataa circuitka waxa shiday markii circuitka la shiday ayuu ka kala nashidmay waa switch ama wuxuu ku shaqeeyaa qaab electronically ka labaad ee electronically ah hadan soo qaadano waa ka loo yaqaan read switch ama read relay marka read relay waa ka inuu socono hadda ee aan doonayn inuu isaga si gaar ah uga hadlo calaamadiisa ama symbolkiisa hadaan ku horeeyo calaamadaas uu leeyahay marka symbolkiisa waa intaas waa gooba yar oo switch la dhex geliyo muxuu ka koobay wuxuu ka kooban yahay qururad ama glass glass oo kala soo xidhan waa glass envelope qururadaas waxa ku dhex jira laba birood oo labaduba ay yihiin iron oo la yiraahdo iron reed tan waa iron reed iyo magnet marka contentiskiisu isagu waa inta labada birood ee iron reediska midna circuit dhinaca ay xiriirisaa midna circuit dhinaca ay xiriirisaa haddii labadaas ay kala kacsan yihiin labada circuit midna isku labada circuit isku ma xiriirsana haddii labada iron reed ay istaabanayaan labada circuit waa connected ama way isku xiriirsan yihiin okay kalaftiisa laba qaybood buu qaybsamaa marka mid waxa la yiraahdaa normally closed waa reed switch marka aanu magnetku u soo dhaweyn ayaa labada birood ee iron reed isku istaabsiisan yihiin sida daraadeed caadiyan buu closed yahay waa normally closed marka aanu magnetku u soo dhaweyn marka laakiin magnetka loo soo dhaweeyo labadii birood ay kala kacayaan waa qaabka uu shaqeynayo loogu talagalay ayaa ah marka magnetka loo soo dhaweeyo wuxuu noqonayaa open buu noqonayaa marka waa with magnets waa markuu magnetku u soo dhawaado with magnet ayuu kala furmayaa laakiin intu magnetku ka maqan yahay closed buu ahaanayaa closed laakiin waa goorma waa inta uu yahay without magnet waa inta magnetka ama birlabta ay ka maqan tahay waa normally closed marka waxa loo yiri asalkiisa ayuu closed yahay isagoo aan u baahnayn magnet ama birlab isaga isku xidha nooca labaadna waxa la yidhaahdaa normally open oo waa NO ama no sorry kan hore normally NO ku yidhi waa NCV normally closed waa NC normally open waa NO marka normally open waxa weeye inuu marka hore furnaado labadii iron reed inay marka hore furnaadaan marka waa open marka uu ka maqan yahay magnetku marka uu yahay without magnet ama birlabtu marka ay ka maqan tahay buu furnaanaya haddii laakiin magnetka loo soo dhaweeyo wuu xidhmaya labadii iron reed ba istaabanaya marka magnetka loo soo dhaweeyo closed buu noqonaya waa marka uu maxay waa marka magnetka loo soo dhaweeyo ayuu isku xidhnaya ama uu closed ahaanaya marka noocani isticmaalo dhowr ayuu leeyahay ama uses dhowr marka usiskooda maxaa ka mid ah waxaa loo isticmaalaa moobilada loo yaqaano clamshell mobile phones waa moobilada yare sida loo kala furo ee saas ugu xidhmi jiray berigii hore inta badan la isticmaali jiray Samsung oo laftarkiisa uu ka mid ahaa iyo moobilo kale fara badan ayaa noocan isticmaala waxay isticmaalaan laptopka marna la isku laabayo marna la kala furayo ayaa isaguna nidaamkan isticmaala oo ku shaqeeya waxyaabo fara badan oo kalena waa loo isticmaalaa kaas marka waa read switch haddana hore uga sii socono qodobka labaad ee aan doonayo inaan isla eegno waa thermistor waxaan oran karnaa waa thermistor is a semiconductor device that its resistance depends on the temperature waa qalab semiconductor ah oo resistance-kiisu uu ku xidhan yahay temperature-ka hadduu marka temperature-ku kor u kacana
resistance-kiisu korbo hoos buu dhacayaa haduu temperature hoos u dhacana resistance-kiisu korbo kaaya marka thermistor horta hadaan ku horeeyo calaamadeeda ama symbol-keedu calaamadaas calaamada resistor-ka oo flaadha la yara dhex mariyay ayaa u calaamada waa symbol-ka thermistor-ka thermistor-ku marka maxaan ku yiri resistance-kiisu wuxuu inference leeyahay temperature-ka marka negative coefficient temperature of resistance ayuu leeyahay waa semiconductor caadiya marka isagoo resistance-kiisu hadii uu resistance-kiisu aad u bato haddii waxaanu jeedaa temperature-kiisu kor u kaco waxaa hoos u soo dhacaya resistance-kiisa ayaa yaraanaya marka qulqulka electric-ga ah aad buu u socodsiinaya for example haddii imika aan ku siiyo circuit uu ku xidhan yahay thermistor oo ay laambadina ku xidhan tahay haddii aan thermistor-ka ku shidno xubad yaro qori kabriida heat haddaynu ku shidno uu kululaado resistance-kiisii ayaa yaraanaya low resistance buu yaraanaya low resistance markuu resistance-ku yaraado more current flows current badan baa soconaya qulqul fara badan oo electric karana soconaya laambadiina markaa way shidmaysaa oo on ayay ku noqonaysaa haddii laakiin la qaboojiyo ama environment-ka ku xeeraniba uu noqdo qabow oo temperature-ku hoos u dhaco resistance-ka thermistor-ka ayaa kor u kacaya wuxuu joojinayaa qulqulkii electric-ga ahaa laambad iyo wixii ku xidhaniba way baktiisnaanayaan marka isaguna waxa la yidhahdaa markaynu si kale u eegno thermistor waa heat sensor baynu odhan karnaa waa heat sensor waa sensor ama dareeme heatka la shaqeynaya oo mararka qaarkood waxaa jirta laambadaha qaarkood ama guruubada qaarkood electricity-ga ku xidhan oo aan loogu talagelin in switch laga shido ee loogu talagalay heatkaagu inuu shido oo tusaale ahaan laambadii halkan ay kusoo qolkii loogu talagalay bay ku xidhan tahay adigu marka aada soo gasho heatkaaga ayaa laambadii gaadhaya marka thermistor-kii ku xidhnaa ayaa noqonaya temperature-kiisii kor yara kacaya heatkaagaasa kor u qaadaya kadibna resistance-kiisiiba hoos u dhacaya qulqulkii electric ee uu kala gooyey ayaa soconaya laambadii way shidmaysaa marka waxaad arkaysaa meelaha qaarkood marka aada soo gasho inay laambaduhu iska shidmaan marka aada ka baxdana inay laambaduhu baktiyaan waa heat sensor wixii ku jira thermistor oo dhan ayaa heat sensor-kaasi noqonaya kaasi isaga thermistor-ka intaa haddaynu kaga baxno usiskiisa ama isticmaalkiisa waxyaabaha loo isticmaali karaa waxaa ka mid ah asan electronic thermometer thermometerada ku shaqeeya electronic-ga oo kale asa protection oo waxyaabaha qaarkood baa loogu talagalay inuu karentka meelaha qaarkood inuu karentka ka weeciyo sida laambada yare ku jirta projectorka oo kale marka ay kululaato ay aada u kululaato waxaa loogu talagalay thermistor ba ayaa barrel la xidhano isaguna la kululaado oo dibedna karentkii xaggiisa uu baydhaya xaggiisa uu karentku u baydhaa kadibna iyada si intaa ku yara qabowda light dependent resistor number 3 waxaa loo soo gaabiyaa LDR calaamadeeda ama symbol-keedu waa calaamadii resistor-ka maadaama resistor tahay oo mararka qaarkood goobo yar la geliyey laba fallaadhood oo muujinaya light-na intaas ayaa calaamadu ah marka iyadana waxaan odhan karnaa waa light sensor bayna odhan karnaa waa light sensor waxay ku shaqeynaysaa light-ka iyadana resistance-keeda iyo light intensity-ga ayaa isku inferesa marka waxaan odhan karnaa this resistance depends on light intensity resistance-keeda ku xidhan awoodda iftiinka oo waxaa la yidhaahdaa meesha iftiin badani jirana waxay yeelataa resistance hoose marka qulqulka electric-ga ayay socodsiinaysaa meesha iftiinku ku yaraada ama madowgaana resistance-keeda ayaa aada u sarreeya marka qulqulka electric-ga ayay joojinaysaa marka waxaa la yidhaahdaa iyadana resistance-keedu wuxuu inverse proportional noqonayaa light intensity marka meesha haddii madow tahay dee waxa ma gudbinayso bay ka dhigan tahay waa inverse macnaheedu waa opposite bay isku yihiin dee resistance-ka oo tusaale ahaan haddaan iminka circuit ku siiyo circuit-kaasi haddii ay ku xidhan tahay light emitting diode ay waxaan jeedaa light dependent resistor iyo laambad caadi ah waa LDR waa light dependent resistor iyo lamp labadaasi hadday circuit-kii ku wada xidhan yihiin oo matalan ay tahay dark xilli madow ah oo habeennimo ah
سيركيوت كاسينا و سيركيوت كومبليت اه او دمايستيران او انا وحبا كاقونا اسا هالكا عدكو عركيسو واح كراني مصعوني صوبتو اما دامي مدو تاي LDR تان ايا واحي لاداي هاي ريسيستانيس واحي لاداي هاي ريسيستانيس باي لاداي مركا ما دامي هاي ريسيستانيس اي لاداي قلقل كي الكتريك ويستاقية stops flow of current ويشوشينيسا صعود كي current اما قلقل كي الكتريك صعود كي سي ويستاقينيسا اما no current flows اذا درادي دو حيانسا تان اوف باي حانسا وبختيسنانسا هاد اللام بدينا دي اي نغطو bright light حلي افتيما اما مالي نما هاداي تاي LDR resistance كيدا ما دام اللايت اوچرو لايت كو حسو بي انو resistance كيدا هوسو لعو دبي نقول غول كي الكتريكا بي او غولانسا انو سعودو لان بدا سينا وشيد ميسا وحيابا الله استعمالو حاكمي دا photographer's light meter photographer's light meter كو حوي كامارا دا brightness كيدا brightness كيدا وحا معمولا يا light dependent resistor وحكال الله استعمالا automatic street lamps lambadaha habeenkii sida automatic ah u shidma ee dariiqada ku xiran waxa maamulaya maamulkeeda waxa qaybka waxa far badan baa maamula laakiin qayb bay ka tahay light dependent resistor ama LDR ku qayb kamida ayaa noqonaysa laba qodob oo kaliya taa ayaa marka basic electronic components ka inoogu dhiman inta aynu ugu tala galay oo labada qodobna casharka dambe ayaa insha Allah taala u dhigan doonaa